iyadoo degmada ceel afween uu si habsamiya uga socdo shirka lagu xirayo dhexdhexaadinta iyo nabadaynta beelaha walaalaha ee colaadda ku dhex martay ceel afween iyo deegaanno ka tirsan ayaa saaka ajendaha shirkaasi waxa uu daaranaa daarinta darafyadii colaaduhu ku dhex mareen deegaanadaasi waxaana ugu horeynba hadalka qaatay boqor cismaan aw maxamuud maxamed buurmadow iyo suldaan cali cumar saalax oo kasoo kala jeeda labada daraf ee loo garnaqayey isla markaasina waxay halkaasi ka jeediyeen hadallo ay ku dhiirigelinayaan nabadda iyo in si bilaa turxaana loo karamo maanta waxa weeyaan dee annaga culimmadii iyo raggan gacanta ku haya hawsha waxa waajibina ka saaray maanta inaynu u dhabar jilicsanaano inaynu maqallo inaynu haddii allaba leeyahay haddaynu boogaheynin dhayan kari weyne ummadda maanta karaamadeeda iyo miisaankeeda aynu eegno ilaahayna waxaynu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inaanu ummadda karaamadeeda dadkaygan ardaaga ah ehelka ah dhibaatadu ka dhacdhacday labadayadaas qayboodba ilaahay inaanu karaamo fool xumi aanay nagaga dhicin ilaahay sawaabkeeda na siiyo ayaanu ilaahay ka baryaynaa waxaa jirta waxaa dadka lagu ilaalin karayaa wixii ay dhigteen oo sidoodii u fula wixii qabyo ka ahaa oo la fuliyo hadday bog dabeer ka cadaanayso ciddii ku geftay halkay noo joogtay hadday noqonayso anigu ardaayada aanu waayeelka ka nahay inaan naloo ku turine ciqaabkeeda nala marsiiyo diyaar baanu nahay waxaanu diyaar u nahay waanu diyaar u nahay inaanu tanaasul qaadano inaanu samir qaadano anigu dee labadan beelood waa dadkayagi markaanu talinaynay aanu isu tagnaana waxba maanu kala ahayn maantana wixii naga xumaaday warbal hortana baadha oo bal halkay ka xumaadeen si aan degdeg lahayn waxa suurtagala haddii aanay dhicin waxa hee suurtagala haddii aanay dhicin laba nin oo walaala ah oo hooyo wada dhashay laakiin ka soo kala jeeda labada beerood nin walibana beeshoodii ku koray oo ka dhex u dhex yaallo hooyadoodna nooshahay muhiimaha ka horreeyey waxaase muhiima inay walaalo yihiin waxa dhici doonta ama dhacday haddii ay jirto anugu ma hayo in labadaa walaalaha ah ay ka qayb qaataan duulimaadka ama iyaga iyo caruurtooduba ka qayb qaataan duulimaadka kuna dhintaan bal intaa kaliya qiyaas ilmaafti ka nimi habrowdaa ka nimi seedi ka nimi soddo ka nimi inta lawaa soo dhaafnay labadii walaalaha ahaa ee riximka ka soo wada baxay subxaana allah culimmada iyo guurtida ka garnaqaysaa arrinta iyadan idinka hal su-aal humban idin weydiinaya oo keliya waana iga aqoon kororsi ee wax kale iga maaha qodobkan soo jeedinaya aan idin weydiinaya waxa weeye waxaan filayaa lix jeer oo hore ayaanu kitaabka jaamaca ku dhaarannay waxa weeyaan marka la ilaahu de waxaa lagu dhaartay ee cahdiga lagu geliyo kitaabka qur-aanka ah ayuu ahaa kitaabkii qur-aanka ahaana lixdii jeerba cahdigiisii aanu ku galay waa la jabiyey maanta oo maalintii toddobaad ah talow culimo dema kitaab cusub oo aanu ku dhaaranno oo isku aaminno ayaa la keeni doonaa garan maayo laakiin jawaabta idinka ayaan idinka sugayaa geestiisa waxaa khudbad diiniya oo ku saabsan culayska dhaartule halkaasi ka jeediyey sheekh berberaawi oo ka mid ah culimmada waaweyn ee somalilan gebagabadiina waxaa halkaasi lagu dhaariyey min koob iyo labaatan xubnood oo dhinac walba ah waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag waxaan ahayn inaanan kaga shaqayn colaadna aanan shaqo ku lahayn waxaa igu wallaahiya labadaa reer dhexdooda wanaag mooyaane
إن أنا حمان كجشغين علادنا علادودنا نسك إلى اليوم إن تأسي كتبنا وحلاب الله ماي إن برسل رسمي لوجو دجاله قرنق الله بدر دينع ونوردين شنبير إيريال تيفي.